السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كني تعالى النهارده ان وحن هو قد جيرني الجبل قد جيرني ان بعدين تا كسو شقي الجبل سمبليفيكيشن وري قد جيرنا انت لا يس كسو شقي مثلا دور ملك الشقي انا يدكم انا وحك شقي سن مو قولي كرنا لا يس ان شاء الله بحن كسين دو سوفت دي لا يرادو اي لا يس كو اقصى ما ان شاء الله هذا واحد بلابنا ملتيبليكيشن في بولينوم يرسك اللي بلابنا waxaan bilaabnaa maxay isku dhufashadii waxaan xaq ku soo aaday isu geyntii iyo kala geyntii been in soo aragnay filmka isku dhufashadii been tagna marka afar saax safal been dhigana way een hada polynomial iskaasan yar dur istaagnaa intaanan shaqada bilaabin polynomial waa weyn waa algebraic expression consisting of variables and coefficients waa tibxa algebra oo ka kooban horgalayaal iyo doorsamayaal isu geeyay ama la kala gooyay ama la isu qaybiyay dad polynomial aan arkaan salaahan imika tirigaas square waa polynomial tirigaan waa coefficient waa horgale x square noo maxay x square waa term key way waa tibxi waa variable key way afwan waa variable kan marka noo horgalihi kana maxnu noqonay variable key inoo noqonay hada wax ween algebraic expression ka form ka oo qoran baa leedahay polynomial salaahan tirigaas square oo kale plus 4 oo kale n x square minus 6 x plus 3 oo kale marka laba dhinac weyn markii eegina horta kon intaynaan halka la gelin bal constant ka leftarkiisa ardaydu iyo variable ka way ku yar dooqaan variable ku waa maxay variable ku undetermined way sab go'aan laga gaari karo x oo kale waa variable x square waa variable y oo kale waa doorsoon x waxay noqon kartaa 3 bay noqon kartaa minus 6 bay noqon kartaa 7 bay noqon kartaa 8 bay noqon kartaa constant ka hadaba maxaa ardaydu inta badan iyaguna ma eegaan constant ku waa maxay baan la marka constant ku waa number en ah maxay tusaalahan 6 oo kale waa number constant waxa variable isugu mooto en 7 oo kale waa constant isugu isma bedelayo en haddana dhici kara ka eegno polynomial haddana waa fajinana x power 0 oo qarso oo 6x power 0 iyo 6 waa isla mid marka constant ku waa ku aan isbedelay ninka 6 ka 6 ka 6 ku buhanaya 7 ka 7 buhanaya dhinac kale ka eeg kana hadana polynomial waxa laga eegaa in maxaan dhahday in degree ga laga eegaa oo waxa laga jibaarka ugu sareeyay hadii tusaalan haysano x square plus 6x plus 7 hadan haysano baa ugu sareeyo waxa waa 2 marka degree gis waa 2 walaalnay ama waa quadratic binaraayo hadan haysano x power 3 minus 3x plus 6x hadan haysano isna maxaa la oranayaa powerkiisu waa 3 baa la oranayaa kolba jibaarka ugu sareeya ayaa lagu magacaabayaa powerkiisu waa 10 degrees waa 4 degrees waa 5 degrees waa 7 saas oo kale marka dhinac kale hadaynu ka eegno kisla kan waxa ku jira waa polynomial oo waa adiga ka arkaya waa algebra oo tibxa algebra la isu geeyay oo leh horgalayaal en waxa way en marka aan dhinaca variables ka eegno waa polynomial leh hal variable leh polynomials laba variable maxay noqon karaan x square y plus 3 xy waa polynomial maxay two variables leh okay hadaba hal qodob uu baan doonayaa inaan fahanto waan ka gudbayaa haddii aad maqashaan polynomials waa maxay waa tibxa waa isu wax weyn waa tibxa algebra oo ka kooban doorsoomayaal iyo horgalayaal kuwa constant-kan xagga doorsoomayaashan markaan raacayna inuu saw qeexayno laakiin shuruud baa jirta haddii aad polynomial maqashaan n waa inay noqotaa positive integer waa inay noqotaa negative ma noqon karaa tusaale ahaan x minus power 3 ma haba polynomial sababtu waa maxay jibaarku waa noqon minus jibaarku waa noqon haddii polynomial tahay maxay baa plus noqon qasmin kaga marka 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 jibaarka saab eegtaan ku jibaarku plus iyo polynomial ku jibaarku minus ina ma haba polynomial waxa weyn arki doona insha Allah weyn imanana hadaba bal waxaan yeegna saaka isku dhufashada inay marka isku dhufashada nuun meel hoose ka soo bilownay waxaanu shariicada biiska ka dhismo kan koobad waxaan haysanaa tusaalahaan waa 2a times 3a b square inta markaan isku dhufanayno ugu horeyn horgalayaashan isku dhufanay waxaan oranayaa 2 times 3 maxay noqonaysaa 6 bay noqonaysaa labadii horgalaan isku dhufanay doorsoomayaasha hadana ay eeg aadan iyo aadan waa isku mid a times a maxay noqonaysaa waa a square oo a times a imika baan base case ka dhisna wadaadaa marka la isku dhufanayo labada base kooga isku mida labada base mid ka soo qaado labada power ni isku gudbi 1 1 game waxa noqonaya 2 bay noqonaya iska la leeyahay base ka insha Allah
markaynu aad iyo aad isku dhufanay hadana maxaa ku soo dhufanana aad iyo aad iyo la isku dhuftay inuu b square ku soo dhufanay b square ta b kale ku dhacay ma jirto b square hadaba waa maxay imka 6 times a square times b square way isku dhufsan laakiin ku isku midka aha ayaa markay isku dhacaan jibeer ugu noqonaya maxay jibeerkiis bedelay kun minku b square waxay ku dhufsan tahay maxay 6 kana ku dhufsan tahay a square 6 kana ku dhufsan a square iyo b square way isku dhufsan yihiin saddexdu way isku dhufsan yihiin saas inoo dhameeyay insha Allah haddii kale b da maxaa la dhaa waa 3x square y times ma run inna maxay 2x y square kaana markaynu haysano sidii kan hore baan soo aragnay horta hor galeysha isku dhufo 3 times 2 waa maxay waa 6 weeye x square iyo x power 1 baa isku mida labadooda isku dhufo x y iyo x square y iyo x power 1 y square baan isku dhufayna marka hor labada isku midka markaynu isku dhufano maxay noqonaysaa x power 3 labada base midka soo qaado labada power na isugu geeyo and y iyo y na waan isku dhufanana y iyo y square na waan isku dhufanana iyana maxaa ka soo baxay y power 3 imika x power 3 times y power 3 weeyaan 6 kana ku soo dhufsan 6 times x square times y square saddexdu way isku dhufsan saawla socda dhoreyada haddii sidii macallin wuxuu isku dhufan waayay x square ka iyo y na wuxuu isku dhufan waayay haddii sidii way isku dhufsan yihiin koodin ka arkay oo x square iyo x power 1 ka isku dhacay x power 3 noqdeen y power 1 iyo y power 2 iyo y power 3 noqdeen iyagii baa hadana la isku dhufanayay oo isku dhufsan yihiin markaas isku dhufasho qarsoon and okay baa hadda habada ila aaga yana meesha ku qoran ay sida sida kale ila aaga oo yana duco qabeyl sida meel sidi waxa weeye waa 2 cubic a power 3 b times b cubic a b square c cubic okay horta ka weynaga inuu labada horgalada isku dhufanaya ka horgalis horta waa wan marka 2 power 3 maxay noqonayaa 8 8 noqon ku dhufta maxay noqon soo baxay 8 binus ba horgalaysan isku dhufan maxaan isku dhufanaa haddana a power 3 iyo b power 2 iyo c power 3 maxaan isku dhufanaa saddexdooda maxaan nahay ka sun ba halka b ku jirta marka b da iyo b daas maxay noqonayaan b power 3 bay noqonayaan deedna maxaan oranayaa marka a power 3 times b power 3 times c power 3 marka waxaan oranayaa a ku dhufta b square times c square c cube dibadna waa a square weeyaan waa a power 3 baan jidhaaf dan maxaa la hadlaa b da ayaa ku dhacaysa b power 1 ayaa ku dhacaya maxay b square maxay noqonaysaa halkaasina b cube baan noqonaysaa dan maxay intan ku sii dhufanaa dibadna c cube baan ku sii dhufanaa waa c cube imika aada iyo bida iyo sid waa tafaariiq bulis kala duwan saas ma isku dhufsanayaan ilaa qiime lagu beddelo saas ma isku dhufsanayaan marka waxa inoo soo baxay 8 lagu dhuftay dhaalka 8 times a cubic times b cubic times c cubic waxa isku dhufsan habada dhida iyana waxaan haysanaa 6x cubic 6x cubic times y square times span line marka 2x y square 2x y square 2y square dhe weyn ka soo raaday waa 2y square divided by 3x square duurkan waa jajab dhe wixii isu qaybsameen isu qaybinaa imka tusaale ahaan 6 ga iyo 3 ga wala isu qaybin kara dhe waa jajab marka xagaa marka saddex loo qaybi waa wan xagaa marka saddex loo qaybi maxaa ku hadhaya laba ku hadhaya dalka hadda maxaa ku haysan x square x taasina waa sareeya power 3 tana waa hoosey xagga x power 2 qaybiya maxay noo soo hadhay 1 baa kay noo soo hadhay xagga x power 2 qaybiya maxay noo soo hadhay x bay noo soo hadhay baaqiyadan isku dhufan hadda halka maxay noo baaqay 2x y square baa kay noo baaqay waa 2x y square kan hoostiisana maxay noo baaqay waxba noo baaqay ma halka maxaa ku baaqay marka ayana 2 baa ku baaqay halka maxaa ku baaqay 2 baa ku baaqay 2 gan ku sii dhufta marka 2y square maxay nidi markay labadaas isku qaybsameen 2 baa ku baaqay noo halka x power 3 x power 2 isku qaybsameen halka x baa ku baaqay halka y bay noo soo labadan waxa way qaybsameen waxay nidi 2 times x times y 2x y square bay noo soo baxay maxaa halkana baaqi ku noqday 2y square 2 square imkan isku soo dhufan hadaba maxaa la hada marka 2 ga 2 ku dhufo waa 4 dibicda waxaan jeeda times waraada dibicda times baan jeeda 2 times 2 waa maxay waa 4 x hagaana x ma jirto dadna x tan soo qaadanana
maxaan ku sii dhufan hadduu egstein soo qaadan egstein soo qaadan waxaan ku dhufanaa y square iyo y square tekee noo waa maxay noo soo baxay markaa y power 4 afar lagu dhuftay x oo lagu dhuftay maxay y power 4 4 times x times y power 4 algebraic multiplication kuna marka waa ka xagga baawarradu ma insha Allah ka war haynaa iska leenaysaa intii waxay saddex iyo saddex ka kulmi doono waa maxamed cali aanad cali aadan leh asalaamu calaykum wa raxmatullah. Okay, bro.